السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. ولكن عبد العزيز علي iyo koorsadeen C programming waaye daarta waxaan joognay casharkii lixaad oo ahaa equal imikana waxaan ka hadlaynaa less than or greater than waaye maxaan leeyahay halkaa imika waxaan ka hadlay equal markii hore imika less than baan ka hadlay waxaan isticmaalay decision making go'aan baad qaadanaysaa kaasi muku yeeray mise imika ka soo qaad tusaale ahaan inaad plan A iyo plan B samaysataa doonaysaa waa go'aan baad gaadhaysaa dee hadduu plan A-nkii eegaygu sidaan noqdo sidaasaan wax noocaasaan qabanaya hadduu plan A-gayga fashilmana plan B-gayga samaystay baan u guuraya ilmihiis waa sidaa haddaba maxaan ka soconaa inagu waa go'aan baad qaadanaysaa less than greater than equal waxaasoo dhan waxaa loo isticmaalaa decision making go'aan qaadasho wey halkaa if haddii halkaa ma bedel calaamadii waa less than if haddii A ay ka yaraato B maxaa soo saaraysaa A iyo B A waxaad leedahay A if less than B وصح و true is true حطنا انت نسو كوبيه هو بس كده quotation بحديث A is less than so much is greater than A if haddii A ay ka yaraato B print F ka ay soo saar A is less than B is true haddii kalena A is then B good waan save garayna haddaba waxaan idhi haddii A ka yaraato B intaan soo saar haddii A ay ka weynaatana tahay soo saar waay aan save garayo waxaan leeyahay .cv buu ka qaadan .cd maxaa A is greater than B is true taasa sax oo A way ka weyn tahay B mar walba statementigan hoos A ls maamulaysa soo baxay haddii tahay soo bixi waay tana soo baxay if hadduu saa noqdo saa hadduu soo noqon waayna sida ay soo saar weyn kaasina waxa weeyaan less than greater than waa la mid halkan way calaamadu ku wareegaysa waxa soo baxay kolka A waa quotation sare ku soo baxay A way ka yartahay B B na way ka weyn tahay egg salaan B A is less than B that's true B way ka yartahay A inahaas ma la isticmaalaya halkan bas bedelaysa equal is not equal baa jira wala greater than or equal waa decision making ayuun baad ku qaadanaysa if statement labada variable baa afar variable waa isticmaalka kala duwan oo variable kan waa lagu restore gareeyay ama waxa lagu keydiyay mataqaanay waxa lagu keydiyay value loo yaqaan 12 waa variable waxan kan waa data type waa declaration initiation ma sabi decision making ma qaat great f ayaan isticmaalay oo scanf waxaan isticmaal waay scanf you can waa isticmaali kartaa oo waa soo adoo without declaring sameyn ayaad inside the keyboard isticmaali doontaa halkaasaan ku joojinaynaa casharkeenii toddobaad ee ahaa less than or greater than waa isku mid means variable-ka waxa isbedelaya rational operators less than greater than is equal waxaasoo dhan noqonayaan inahaas baa ku joojinaynaa casharkeenii toddobaad ee ahaa less than iyo greater than waxaan insha allah casharkeenii sideed la gali doonaa xagaasaan ku joojinaynaa oo ahaa isagna casharkii kan ka horreeyay wuxuu ahaa equal iyo greater than oo nimka iyo less than oo isku mid oo la kala weydaarinayo oo isticmaalay
waxaan isticmaali doonaa insha allah in waxaan kala doonaa waxa loo yaqaano scan f oo ahaa nooc kamida noocyada loo yaqaano stdio.h oo ahaa input and output. Outputkii waa dhiganay, inputkii baa ka hadli doonaa insha allah. Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.